ahaan xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ahayd mid sanadihii la soo dhaafay liidatay. Degmooyinkaas waxa ay isugu jiraan kuwa gacanta dawladda ku jira iyo kuwa ay shabaab haysato. Kuwa gacanta dawladda ku jira ayaa qaar badan oo ka mid ah ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab sida degmooyinka Xudur, Waajid, Diinsoor, Qasax Dheere iyo Bardaale. Xaaladda nolosha ee dadka ku nool deegaanadaas waa mid laga naxo oo maraysa meel aada u daran maadaama ay Al-Shabaab go'doomisay. Magaalooyinkaas waxa ay go'doonkaas ku jireen ilaa 8 sano oo nolosha dadkii ciriiri gashay. Si ay u furtaan jidadka ka xiran ayaa dadka deegaankaas muddadii ay mataanaa socotay arrintaas go'doominta waxaa ku nafwaayay boqolaal ciidanka deegaanka ka mid a iyo shacab. Waxaa kale oo ku baaba'ay lana gubay hanti wixii ay lahaayeen dadka deegaanka oo ay ku jiraan ku dhowaad 100 noocyada gaadiidka isugu jira baabuurta xamuulka, bajaajyada, gawaarida dadweynaha ay adeegsadaan gaar ahaan gaari dameerada iyo wixii lamidka ah. Nasiib darro go'doonkaas waxa uu sii xoogaystay 4 sano ee u dambeysay gaar ahaan 4 bilood ee lasoo dhaafay. Sababta ugu weynna waxa ay tahay dayacaad ka timid dowladda Soomaaliya iyada oo ciidamadii militariga ee joogay deegaanadaas laga soo qaaday intooda badan kuwii joogayna aanay haysan saanad militari oo ku filan. Meel ay Soomaaliya weli ka dhacday ma jirto. Magaalooyin intaas go'doonsan oo ay waddooyinkii ka xiran yihiin haba yaraatee aanay jirin meel ay u soo marto cuntada quutul daruuriga ah. Haddaba dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas waxa ay dareemayaan cadaawad gaar ah uga imaanaysa kooxda Al-Shabaab iyo cadaalad darro ay ka tirsanayaan dowladda Soomaaliya. Sababta waxa ay tahay oo jawaab loo la'yahay in kooxda Al-Shabaab ay go'doomiyeen magaalooyinkaas iyadoo magaalooyinkii dariska la ahaa aanay go'doonsanayn. Waxaa jawaab loo waayay sababta Muqdisho oo ay dowladdu haysato ciidamo ajnabi joogaan gaariga ka baxa mara 10 meelood dhowaad oo ay sidaas oo kale dowladdu xukunto markuu gaaro nawaaxiga magaalooyinkaas kor ku xusan loo gubo. Waxaa kale oo ay shacabku la yaaban yihiin sababta aanay dowladda Soomaaliya u danaynin nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan magaalooyinkaas aanayna u dhageysan tabashooyinka ay qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan xusuustaa tiro 4 jeer ah inaan hor fariistay shaqsiyan oo dhibaatada deegaankaas uga warramay, tusaaleyeyna sida ugu fudud ee wax looga qaban karo, balse nasiib darro dhiig jalaq looma siinin. Su'aalaha ay dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku nool isweydiinayaan waxaa ka mid ah ciidanka qaranka ee maalin walba loo daabulo goobo ay doorasho ka socoto maxaa loogu badbaadin waayey nolosha dadka Soomaaliyeed ee halista ku jira, ama mise kursiga ayaa ka muhiimsan nolosha dadkaas? Ayaa inoo sheegi kara xigmadda ku jirta in ciidamadaas diyaarad lagu dulmariyo dad go'doonsan oo ay nolol haysan balse un loo adeegsanayo dana gaar oo siyaasadeed? Yaa naga jaahil bixin kara in dowladda ay $1 million maamul ku gaarsiiso magaalo ay waxyeelo kasoo gaartay roob, balse aanay dowladdu xusin danna ka gelin deegaano dhan oo dadkii noloshooda ciriiri ku jirto? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay dadka deegaankaas weydiinayaan in aadan u cadaalad falin oo ayaga iyo kuwa geda aanay isugu kaamid ahayn, sababto waxa ay arkayaan dadaalka dheeraadka ah ee aada gelinayso deegaanka aada ka soo jeeda ee gobolka Garo. Haddaba xalka muxuu yahay? Dowladda Soomaaliyeed alle ceebteeda ma asturin ee haysdaba qabato oo xal degdeg ah iyo mid waaraba ha la gaarto dadka goboladaas ku nool. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed annagoo aragna inay ka gaabiyeen dhibaatada dadkaas haysata waa inay si degdeg ah uga howlgalaan wixii tabartooda ayagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku nool waxa aan leenahay isku tashada wixii tabartiina ah sidii aad horeyba isugu tashan jirteen, allana ka barya in dowlad cadaalad idin samaysa oo xuquuqdiina idin siisa inoo keeno, maadaama dowladdan aniga aan ka tirsanaa muddada 4 sano ay idin siin weyday xuquuqdii aasaasiga ahayd oo aad lahaydeen oo ay ka mid tahay amniga. Wabillaahi towfiiq.